sida ila wareediyaha xogaha ay ku waramayaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dalal weyn u diray fariimo kala duwan wuxuu u sheegay in la isku baheysanayo Itoobiya la burburinayo waliba dowlad lagu yahay afarta dhinacna laga gubayo taas oo dalalkaas uu weydiisanayo ay ka mid yihiin Ingiriiska Imaaraadka Faransiiska oo aan hore u sheegnay inay garab taageen Itoobiya kuna garab taageen gardarada iyo duulanka biyaha Soomaaliya ninkii abiyaha waxay warar ku sheegayaan inuu fariimo kale inuu horta kulan la qaatay madaxtooyada ka dhacay safiirada wadamadaas u jooga Itoobiya kulankaasi waxa lagu lafaguray Masar Eritrea iyo Soomaaliya saddexdooda isbahaysi inay galeen isbahaysigaas ay galeen inuu isugu jiro ficil iyo sidoo kale in diblomaasiyada lagu weeraro ficilna la muujiyo waliba talaabo la qaado abi wadamo kale afrikaan oo South Africa wadanka ah uu ku jiro ayuu garab weydiisan leh wuxuu u sheegay in duulan lagu yahay nidaamka difaaca Itoobiya ciidankii la kala qaybinayo calooshood u shaqeysayaal gudaha laga abuurayo sirdoonadii dalalka ayna xusnay ay gudaha Itoobiya doonayaan inay soo galaan maantana loo baahan yahay in ay hesho garab rasmi ah oo sida Soomaaliya wadamada dunidu ay garab ugu noqdeen Itoobiya sida ugu maqaala abi isaga hadda qoomama ka jooga heshiiskii uu la galay Muusebiix yaacni waxa leeyahay heshiiskaas wuxuu sababi karaa burburka Itoobiya inay Itoobiya burburto ayuu sababi karaa heshiiskaas uu la galay Muusebiix ninkan hoggaamiya ee ismi yiraado waa Soomaaliya ninkan hoggaamiya yiraado Muusebiix abi marka diblomaasiyinta uu la kulmay wuxuu u sheegay leeyahay in Masar ay ka dabeyso qorshahan ugu weyn la doonayo in la wiiqo militarigi la doonayo in la wiiqo guud ahaan xuduudihii nabadgelyo laga abuuro go'doon la galiyo Itoobiya arintaasna ay tahay sabab Masar ay isbahaysiyo markaas ku doonayso inay talaabo ku qaado si Itoobiya loo kala dhantaa sidoo kale waxa la leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu u sheegay diblomaasiyinta uu la kulmay in Turkigu uusan daacad ka ahayn dhexdhexaadinta oo Soomaaliya uu la safan yahay sidaas ayaa laga soo xigtay siday ku baahiyeen baraha Twitterka qoboro caalamiya oo arintan markaas warbixin fiican ka haya sida bogga Amhara News lagu baahiyo kala weeyaan xogta waxay intaas ku dareysaa in Itoobiya hadda ay u aragto Turkigu inuusan daacad ahayn yaacna hadda ay u aragta shalay wajigii labaad markii uu soo gabagabo soo fashilmay warbaahinta Itoobiya waxa qabsaday inay ku kalsoonaan kara haddana abi waxa uu leeyahay kuma kalsooni oo Turkigu daacad ka maray arrimaha Soomaaliya arintaas waxay dhalatay markii la shaaciyay hubkan markaasii dayax gacmeedka iyo gantaalada plastic in Turkigu ka dirayo saldhig ku yaala gudaha Soomaaliya mustaqbalka dhow uu ka sameeynaayo Addis Ababa markaas iyo abi waxay ogaadeen leh Ankara mustaqbalka Soomaaliya ay kala inuu yahay mid fog sida daraadeed ay dhinaca Soomaaliya mar walba ay u heelinayso waana sababta wajigii labaad uu u fashilmay oo waa wajigii saddexaad uu u fashilmay oo lagu waday in la qabto maalinta Birita taasoo ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in abi qorigii uu la orday uu ogaado hadda meesha ku qabanayo wadamada marka uu garabka weydiiso Marok ayaa ku jirta oo taliyaha militariga maalmo ka hor uu tagay Rabat magaalada la yiraahdo caasimada wadanka Marok kula kulmay taliyaha militariga dhigiisa heshiisii militari uu la galay ka dalbaday in maadaama Marokay iyo Masar aysan isku wanaagsanayn in loo isku adeegsado wadan carbeed iyo wadan carbeed haddana afrikaana inay yihiin arintaas waxay ka dhigan tahay marka in abi uu ogaaday talaabadii uu qaaday natiijada ay dhalisay sida loola culoobay damciisa heerku gaaray dunidiina ay u aqoonsatay nin qaswada ah yacni haddii adigoo madaxweyne abaar ra'iisul wasaaraha lagu aqoonsado qaswade dee sumad gaara lagu dhigay oo waxay ka dhigan tahay inaad ka bartilmaameysan tahay hoggaamiyeyaasha dunida xeerarkii iyo dhaqee markaasi go'aanadii United Nations u yilay iyo midowga Afrika aad jibisay guud ahaanba taasina ay tahay wax biri ka maalina la ogaa karo meesha uu la geli karo qodobkaas abi marka hadda wuxuu ku baraarugsan yahay wuxuu ku bedesho qorshahan mar waxaa leeyahay wuxuu ku doodaya maka tanaasusha qodobkii hore mar wuxuu ku doodaya maduulanad qaada ku dhifo ka dhaqaaqa
مروح وكده وضيع ما كده هذا أيام مدايسة ما دام كده سنة هرع وكك عيو حصر ده حوجنا يكجران دبد دبدون أي إندها كوهايان وده ماذا دوني أي أبي إندها كوهايان وحكر مركز كده عي ما لنت أبي لو مركز يد مجابي إنه نقدر الوزراء إثيوبيا ماشي جوكتي ما أنت ماشي جوكت فرق وين أي أقول حي أو بقول كي بكون تقول ولبا يعني هل كيسنا أقوله ري أي أبي سمي عندها دون إنه سوتشيت يعني إنه إسكار يقول نن يقان قبل هذا السياسة ني يقان إنه وحلك كرو إرتري وله الشيء وتلاوين كلو قاد فرماتو ويري أفوارك ويري إسبايس سيد حقي صدر لجلي بلد نبض نوبل بيس برأس اللي جوجل استي يعني أنت أص أي النقطة نن الصوت دري أو هدير اللغة دقة إثيوبي إنه نبض جليك كيني كرو مركي أنت صوت الله وقاد وحب إسكار ده عيبة دون إنه قبس كرو habeen madu ayuu ku riyooday sidan ku sheegnay wararkeena hore abi wuxuu jecel yahay habeenki wuxuu ku riyooday inuu ficil ahaan u sameeyo haduu maanta uu ku riyoodo inuu Soomaaliya u baabiyo wuxuu rabaa inuu sameeyo hadii uu ku riyoodo kumanaan Itoobiyaan inuu afka ciidda u dhigo sida Tigrig iyo kale ayuu afka ciidda ugu dhigayaan arintaas marka abi dunidu way barteen maanta wadan hadda saaxiib la Itoobiya han noqdo wadamada diriska ama wadamada dunida waa yarihiin wadama interest kale waa macquul oo ayagu doonaya inay gacmaha Itoobiya ku adeegsadaan oo gacmiisa isticmaalaan oo danaha ilay Itoobiyaanka ku fushidaan dunidii hadda shalay Itoobiyaanka wax ka weydiin jiray talada geeska Afrika waxa la leeyahay way ka wareegtan Kenya u wareegtan Mareykanka oo kale wadamada waaweyn Ruushka oo kale China maanta masiirka guud ahaan wax laga weydiinaya Kenya ayaa loo wareegay markii hore Itoobiya wax laga weydiin jiray laakiin hadda Itoobiyaanka wax la leeyahay in xanuunsanaya jooga sida daraadeed hadii xitaa aan u dhiibno qorshe aan doonayno in geeska Afrika aanu ka fulino abi wadan karo la aadaya ama meel kale la aadaya waa nimac angaga qodobkaas halkaasna ugu gudbaya Kenya ku dheere waxa la leeyahay albaabada ay ka xirtay madaxweynaha Kenya William Ruto dhowr mar ayuu u diray codsi oo ka dalbanayo bal inuu talaabo qaado si arintan xiisadan abi oo meel uu geeyay ulayay bal sida uu jid kale ilaahay ugu bixiyo laakin Kenya dhagahana way ka fureysatay indhahana way ka xirtay gacmana way ka laabatay xitaa dakada laamu ayuu damaaciyay abi oo wufdiyaa tagay Itoobiyaan oo qubro ah way soo indheeyeen Kenyaanka waxay ogaadeen in ninkan uu yahay nin aan la aamini karin lagu kalsoonaan karin guud ahaanba waa la joojiyay cilaaqaadka inkasto dagaal toos uu san jiray laakin dagaalka tooska ah mid ka hoosa ka awood badan yaani hadii aan tacuudsi dibtii lagaaga jawaabi waayo sidaas la ugu la dagaalayba diblomaasiyadu noocaas aan ugu daran dunida oo la isku adeegsado abi markaa waxa la leeyahay William Ruto ayuu dhowr mar u sheegay inuu uga baahan yahay garab saaxiibtinimo laakiin William Ruto madaxweynaha Kenya isagu faraha ayuu ka laabtay gacmaha ayuu ka laabtay dhagahana waa ka xirtay indhahana waa ka qabsaday wuxuu abi wuxuu sameynayo meeshu bal natiijo ka keeno abaxdiicana uu ka dhamo waan arki doonaa Kenyaanka marka aad ayay Soomaalidu maanta ugu mahad celinayaan sababtoo ay tahay way ka nabad galeen sidaas ayay qabaan dadka markaas arrimahan falaqeeya geeska Afrika taasi waa qodob qodobka kale markii aynu eegno Masar waxay heegan gelisay gaadiidkii dagaal waa diyaaradihii dagaal wajigii labaad wajigii koobaad way keenan toddobaadkan hadda bilowday ayaa lagu wadaa wajiga labaadna in ay keenan gudaha Soomaaliya waliba wajiga labaad waa ka xoog badan yahay wajigii hore oo waliba waa ka casriisan yahay inkastoo magacyada rasmiga ah hubka la keenay aan lahayn haddana waxa la leeyahay qoryaha nisaaradu ay markaan u soo xuleen Soomaaliya waa kuwa aan noqo karin waa kuwa ka duwan kuwa horanadi oo lagu talagalay in lagu qalbay ciidanka qalabka sida Soomaaliya nisaaradu wajiga labaad markay fuliso wajiga saddexaad wuxuu noqon doonaa ciidankooda inay madan Soomaaliya sidan ku sheegnay wararkeena hore markab qalabka ciidankooda ay ku howlgalayaan wada ayaa ku sii xira doona dekedda magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya